في هذا وح عبد الرد وح سمي جرين إحمان تذا دي ليرة يان لذين أنت يرى هذا مشهد إني جوجان أوبشن معها خيار معها نفر وروحه وسانه دي ليرة إنه أقبله كرو ما أنا جاهب الوح إيشي كرا ما أنا جاهب الوح ترى ذي قب سكرا كان إنا نود هنا محاك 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 رقم أنا كضدنا أنا قلنا لا ما دمو لا لا ما تشن لي مشي لا ما ورسن محاكو يرى هذا حقه كده هبل يهبل أنت كلا بودا غير هبل أوحان دن أوجرتا حق دن أوجرتا أنت أنا جوجنا dal kan qof inta garab ka saarta la arari karaa ma jiro reer la arari karaa ma jiro koox gaar ah la arari kartaa ma jiro laakin absuuna deen ugu qofulnaato nin hebel koox hebel reer hebel dagaan hebel yaa la ararayo wixii taa ka dhig umbaan ku jirina ka dhigna meeshaan ina soo dhigtay marka waxaan rabaa dadka Soomaalida kalsooni inay qabaan hay'adahooda dawladnimada ee dhisan inay kalsooni ku qabaan iyo inay og yihiin waxaan inay mar walba wixii ugu dambeeyay inaanay ahayn mar walba inay ka furan tahay fursad waxaan in dib loo eego la saxo lagu noqdo la hagaajiyo laakiin haddii waxba sameeynin maxaa ka wiil dhashay ma dhaamiya la yiri wiil inta xal dhashay bir subaxina ma dhaa reerku uma dhaano uma dhaaniyo laakiin wiilku waa inuu koraa war dawladnimada waa sidoo kale waa inay kortaa waana inuu u ogolaanaa inay kortaa ay socota wiilku si markuu korayna waad aragteenoo mar stage-ka nolosha korriimadiisa ay soo wada marto kulligana soo marnay waa dhacaya waa ku fayaa qaruu ka dhacaya waa waa wasiiraya laakiin markuu dhacbo waa inta loo sacbiyaa la yiraa waa booday istaag soco laakiin nacaska fiiri waa dhacaya hadii la yiraado nacaska fiiri yaan ugu dhayn inta yiraa meeshiisa iska fadhinaya hay'adaha dawladda markay marka dhaqaaqaan fiiri hadda waxa qabdarada waxay sameyn jireen iyo xumaantada hadii la yiraa yaan la dhihin inta yiraahda meeshooda inay joogan option ba khiyar ma aha nofur inaan meesheen aan iska joogno war halkaan aan nabad ku qabnaayo ku deganahay oo ku buuq yarnahay maan iska joogno khiyar oo nofur ma aha inaan socono way anagoo og inaan khaldameyno laakiin maxaan khaldameynaa khald aanan ula taga kula tala gal aan ku sameeyneen bina aadanannahay waan khaldameynaa waxaan mudanahay inaan is saxno kan hoggaanka haya ama talada haya ee khaldamayna war waxaan waasaan hadii la yiraa inuu aqbali karo ma aniga hebel wax ii sheegi kara ma aniga hebel wax talada ugu qabsan kara kan inaanu dhihin maxay maxaa maxaa kula qabno aan ka doodno saar isaan hadduu sida ay tahay u qaata raac hadii aan ahayn ka qanci ma aha sidaad moodadhe laakiin looma dhamanana ma anfacdo maana anaba mas'uul oo meesha jooga saal igu qabsan saa tala ii ra'yi igu sheegayaana nama anfacdo waxaan anfacay waxa inaan wada tashanno laakiin marka u dabeysa qofka mas'uuliyadda ay ku dhacaysa ee jooga ee xildhibaanka ah ee wasiirka ah ra'iisul wasaaraha gudoonka baarlamaanka madaxweynaha mas'uuliyadda ay ku dhacayso in mas'uuliyaddaasi inay gutaan in laga ogolaado meesha meel aan maanta xaaladda dalkeena iyo dowladnimadeena ay taagan tahay meel nagu sii nagaada ma ahan sideedaba meel la sii joogo oo lagu nagaada ahaan mugaad siyaasiyan iyo dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo bulsho ahaan markaan iyo dowlad ahaan markaadna egtaba maanta meesha aan joognaa meel lagu sii nagaada ma aha meel inaan horey aan usii socono ay tahay waay meeshaas hore aan usii soconayna qun yar tartiib ayadoon la kufin ayadoon la jebin aan socono waa ra'yi macquula laakiin aan socono socodkeena si kasta ha u gaabiyo laakiin aan waa sababta u leenahay 2023 sano ee lasoo dhaafay jamhuuriyadda saddexaad ay jirtay horumaraa lasoo suubinayay 2000 maalintii carta lagu soo afaraystay meeshii aan joogno maanta ma joogno aad iyo aad ayaan uga horumarsannahay laakiin waxaan isleenahay waxay tahay faraska waxaa soo orday loogu sii dhuftaa garbaashka sii dheereeye war 23 sano wixii aan ku qaban karnay maanaan qaban ma qabanin waa nagu yartahay marka inaan degdegno ayaan u baahanahay adduunyada xool iyo ku socotaa waa degdegaysaa waa cararaysaa intaas ka bacdi waxaan dadka Soomaalida fiiro waana la soo wada fiirinayaa Soomaali maxaa u baahantiin cunuqabateen tuu baa laidinka qaado waana laidinka qaaday maxaa u baahantiin deynkan laga cafiyo waa laidinka cafiyey Soomaali maxaa u baahantiin war dadkeena ganacsato u baahan yahay suuq ay ku ganacsaday adduunya u baahana waa laidisii maxaa u baahantiin war bajetka xoogaa ciriiri ugu hayaa hana la kabo waa laidin kabay haye annaguna looma dhammo laylama tashan la iima sheegin layma warsan maxaanku yiraahdaa xaggay ka dhacay hebel iyo hebel inta kala boodaa reer hebelaa waxaana dan ugu jirtaa xaggaa dan ugu jirtaa intaanan joognaa
إلا قرما أدويد إنوسي هلاناني ورمانتا أدويد وانا قسي جيسد واسو جيديني إنا لا معاملو نالا كالميو نالا قرب استاغو دانا بدانا نالاقا ليهاي أو سيدة حد عن أمنا الله نالاقا هيلين أنا قلنا عن خب حكرين دانا بدانا لأن هاي سيدة عن أمنا الله أنا كو هيلي كرين أدويد عن كالينا وانا كي هيلي كرين دادك صوماليات قودهان قارعان هي أداد دولة داد أمان وحان آدي آد أقول إرقلنا ولا ليال aan soconno go'aanada masiiriga ee loo baahan yahay aan qaadano haday noo cadaato go'aanadii aan qaadan inay qaldan yihiin fursad aan haysana bari hadana inaan ku noqono dhaan ahay waa shalax waa sidee naga noqotay maanta waa bedelana sidaan aan yeelaneen dawladdan intii jirtay ay leedahay haday tani tagto mid kala timaada ta damba aa fursadaas wali ay u sii furantahay ta ka sii dambeysay u furantahay taas isameen way dhaxta laakin aan soconno yaana fadhinin aan degdegno aan wax aan qaba karno iyadoo maxaa u ahay degdegsiin aan sameeyno intaas kadib aad iyo aad ayaa maanta Soomaaliya 2024 sanadka cusub ee bilaabanaya Soomaaliya fursad aan caadi ahayn haysata fursad dowladnimadeeda ay meesha ay joogto ay aad iyo aad u dhaqaaqi kartay haysata dalkaan uu socday hore ayuu u soconaya sanadkan iyo sanadka xiga iyo sanadaha ka dambeeyaba insha Allah ta'ala sanadba sanadka ka sii dambeeyo talaabooyin aad u dhaadheer aan sii qaadi doonaa.